Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxa aad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaanay abu aan bacallashoon gaadda koor wuxuu yiri quwad iyo markuu taag isbido kibir isqaad qaaday maroodiga markuu soo qabsaday qalab la soo saartay shimbir dhagax qalinta abraha qorta loo suray asxaabul fiil waxa qaribay qaraxyadeedii qacmidkay ku siisaal durbada qiima beel noqoy quwadaas ilaah baa iskala u qaastay qisa iyo tusaale u tahay qoonka wali nool intan ciidda meel laga qarxiyeyna la qaninsiinin qiyaanada inaan dhaafno iyo qaladka soomaa waraxmada xilliga asxaabu fiil qaraxyaduna ma jireen aryaadha horta dayuuradan darool isla leeyahay ma shimbirahaasa laga meteelay war shimbiri ilaahay asxaabu fiil u diray dhagaxa qofkay u wadaan lama iseegayn mid kastana magaciisu uu ku qorna warnami ogyaamo holis sida malanka maamudnaada walis gaawe oo la ari lan walbana galadku isgaay goortii sa la saare iriidina gaansi bawan jawan nisheene marka lan walbow hadan tiyada noo li hisaabtan horaa waxaa loo yiri khasaara waa qabataan ninkii khamaar dheelo ariyadaha waxaa la yiri qaraaxiyo qayaaniyo qayaaligan la qaadama qaraaxiyo qayaaniyo la qaadama qayaaligan war abdulla waxaa kaloo la yiri geerida ilaah baa qadaray qoorta noo suurane qof waliba marbuu dhimanayo iilka loo qodiye dhabaartii qiyaamana asagoo qaawan buu tegiye basal iyo farax baa u yaal qayr midkii falaye midna qooma ma u taalla iyo howlqamuunyale wargabasow soomaaliya ma joogta xilligii maalinba qof la soo aasi jiray ee tarab tarab baa dadka loo laayaa maalin dhaweydna wadada ugu jaamka badanay waxay ahayd jidka qabuuraha gala horaa waxaa loo yiri qososha iyo qayli sidaabo qabri waa ku qarsaha war waxaa kaloo la yiri qabri iyo nin loo wada lama kala qariyo war kala maanaysaad sheegteen dhimashadu waa wax ilaahay qadaray oon la dhaafayn laakiin geyigeenna sababta geeridaa ku badan sababtoo ah soomaalidu qori bay shaqo ka dhigatay kadibna masiibo qarxaysaa u timid waxaanse la yaabanahay masiibooyinka dhacaya maxaa waxa laysaga weydiin laayah oo mas-uuliyadda cid u qaadi laada mar liwaay iyo mashaakil oo na soo maagi in layska moosana meeha waa ku jirtaa war abdallow waa mal hayaatu dunyaa ilaa mataacul quruur maynka darwaydii maanyadii miyaa soo fakatay maroodiyo muudacali maanyada mooyaa ku jira ma maqli miya warnimayo nin la yidhaha maxamed gafaanjo gabay tirshe wuxuu yidhi xamar weyne roob baa ku da'ay waadna maqasheene intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin koo kalean waliba eray oo ku hoobiyaal badan la faniini nimagna dheemishi wallahayeen runibeen waliya tuma goradaan war kama siin gabadiyow aryaadhaha kala maanay habeenkii hoobiyaa dheece maheer habaarkiyaa hufa habeenkii hoobiyaa dheece maheer habaarkiyaa hufa war abdulla waxaa kaloo la yidhi dhugta iyo higtiya dhagagacd iyo dhiigga daadanaya dhan kaleeta weeyaan macnaha loo dhutinayaaye islaamnimo ka dheer waayahan dhaqanka muuqda ema deerow dhankalaad oo socotaane dhegelaay wax maqal ma dheegi jarne war kala maanay anugu waxaan la yaabanahay sida shabaab loo galaya hoga oo dadka shabaab xilligan galayahay ma waalan yihiin angolo ciyigii waa ka beryay ciyigii waa ka beryay ninkii cunay baa ninkii cunay baa kaliita miyaadan maqlin war waxaan la yaabanaa idinka ka sii yaabadan anigu waxaan la yaabay war miyaadan maqal in dhaweydba yaab yaab dhaliya yaaba baa jiree ummad yaab la yaab lee ku dhacay oon iskula yaabin yaabkay iskala yuurubtana uunku kula yaabay oo yaabba yaab kala bido oo yaaban baa nahaye yaab yaabbanay yaa la sugi yaabka koor yaalla war axmedow al-shabaabkii naga yaabiyaa yaaban maalmahane maxaan yaabka kula yaabayaa laysla wada yaabi war idinkaa yaaban oon idin la yaaba yaabna idin ma sheegi karee warka iga dhagaysta gabosow sideed noo la yaabe la yaabe la yaabe la yaabe yoon baad na gelise war abdullah idinkaa iska yaabiye yaabkan cid kale hala aadine maalin kasta dhalinyaradan u soo diyaar garowday inay dalkooda difaacaan ee xirannaacnaac lagu qarxinayo
فلياشا السكان يرى هذا عيدا بالايدين قرية أمن قوذا من الدفاع وايين سيابا ينك وحق رحيابا حر النعنع بوچوغا ورمرك استعانو وحان مغلا حر النعنع عيال لغو غرحية لان يرى عيدا لو تببري ولبا ننسو اللي حقلا اسكو غرحية اللي يرى مركستا ولنا عدت الله واللوغا قادة لان يرى داس ايامان كوذا سوق ويسي ما انا المغل ما نارك مركا وحان ليا بناي مشروع اسكفرانو اللي شيئنا وحل اسكو ويدين مياه والنعنع عينا ما غانا عرورتا النعنع هذين جرتي حردان جنرال دغه بدن با لا يراها هيا وانا دغسي عيدان كان لوو توبارو ور ماغي لا دونا هلا دهه ماشا عيدمدا ما لوو توبارا امسا وا لوو قرخيا ور جنرال دغه بدن هلي جيسيو وهاي هيا قوارجتنا و هو يقين جدي جهديد هيا اخر كينا انت هوتيل صحافي كسو ويرينا اسقو لا دغالمايا كو شهيداي هيا marka herada maalinka sadan yarada lagu dhameynayo general geesi ya lagu magac darine magaceeday nacnaca ha lo dhaafo dugsi dhahanta laga galo miya leeska dumiyay ellen doqoni alaaf malaay alaaf doqoni alaaf malaay yadeeg jiray war miyadan maqli jirin darbiicaga weyn waa wax doqono darka lo dhigo way iska dumisa ha howe gamboso ilen doqoni eb kama kaade damankay mermerisa miyadan maqli gooyan anigu waxa la yaabay hoobiyayaasha xalay dhugta ku hayay dhagaha naxnu jeeyay waxa la yiri damage bay ahaayeen inkastoo isaniga dhaadheen aniga warkaas hadana waxa is waydiin leh haday daacad jirta ka damage ga soo riday maxaa loo soo qaban waay oo hadama waxa naga dhaadheen rabtiin shabaab asxaan sameeyo damage soo riday arya haday ba runtahay inuu damage ahay ki xalay mid runahay waayeen haye asxaan hooga fadhina kuwaas warale kulli xala ma damage ahaadeen ma hanoolaadeen dadkii falka ka dambeeyay polisku gacanta ma ku soo dhigeen war xogta amniga waxay sheegaysa shabaab markastoo xaaladu ku ximaato waxay ka arsadaan shacabka war haday ku ximaatay hadii kale ma hawl kale leeyeen oo warka ay dhaxgelin bulshadu inay fail jignaato oo heeyadaha amniga la shaqeeyo waa lagama marmaan la yiri waran waxaan ku talin lahaa meelaha dadka badan isku yimaadaan joogistooda in la yareysto bar fadhiga badan iyo geedaha la hoos dooban yahay laga sikada miya tiri waran una bulshada waxaan kula talinaya qof kasto qofkaad ka shakiso ilaa aad hubisay uusan ka fakan wargooyin qawaarijta la soo qabto ya qawaayo adiga wa keebay kas war guriyaha ay ku dhumarayaan haloogu galo naftu marbay baxday aryaanaha saaxiibkay xuseen barre waxa uu yiri ee dimasho waa diigantoho dimasho kugu dhaafime dimasho waa diigantoho dimasho kugu dhaafime war ma haysiina waxa la yiri hawlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidanka gaarka ah ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa waxa qorto looga jiray 22 qawaarija waxana la sheegay howlgalkaas uu ka dhacay shabeelada hoose waraayantan waxa la yiri nisa ma aha nisadii hore howl adag ayayna wada oo xuraan iyo dagaal isugu jirta war hadda nisa shibde oo shabde meel shaqada ku wada war markii shacabka loo diri jiray ma haba lagu yiri siyaasiyintana ma ka qallayeen war nisa hadda mucaarad ma raadise qawaarishta raadisa oo hadda mucaarad arkana ma juuq leeyahay war nisa hadda joogda mucaaradnimo dambe mucaaragaas mucaarad siyaasadeedna dambe ma ah hadda ma salaad shaqadiisa mas qabso hooyaa usoo shib ah waliba joogan qarna warnaba suguud ogaata cadawga gurigu ku jiro iyo godku ku dhoonto waa loo baahna warnaba suguud haday sidan shaqada u sii wado insha Allah cadaw waa soo afjarmaya waa shabiha war ma haysiina raisul wasaari hore maxaa Hussein Roob la wuxuu yiri waxaan diyaar u ahay dagaalka qawaarishta inaan ku dhinto qof kasto Soomaaliyana waa inuu u diyaar garoobaa in cadawga la iska xoreeyo madaxweynaha iyo raisul wasaari ana lagu garab istaago go'aankooda cadawga lagu la dagaalamayo aga waroob la hada koor waa ki yiri hadaan dhintamaydkayga yaan la aasina doorashadu ha socoto eegan ma wuxuu leeyahay dagaalka shabaab inaan ku dhintaan diyaar u ahay war raisul wasaarihii hore Roble waxaan arkay Yurub asagoo banooni ku dheelaya maqawaarija Sweden joogto la dagaalamaya arya aan koolo run ma leesu sheego roor marrone Roble sideed rabtay war Sweden dagaalka shabaab kama socdee Roblow run miya wandagaalamaya run miya Roble Sweden waa ka imaanaya qorigii suuna qaadanaya maadinka diiday inay run noqoto bismillaahi oo adda soo baxaye baas ma jire masiri war wasiir ku xigeenka warfaafinta cadaala oo saaxiibkiis Roble la joogay Sweden oo
ka hadlayay xaflad soo dhaweyn ee barardiiq isugu jirta wuxuu yiri dagaalka shabaab lagu jiro insha Allah muddo kooban la soo dhameynaya macawisleydana waa dad shacab ah oo aan siyaasadan kale hayn balse noloshoodi iyo deegaankoodi lagu dhibay oo dulqaadan waayay oo go'aan ku gaaray inay iska kiciyaan cadawga dulmiga ku haya eelashii ka duugan miyuu yiri war maalin kasta xoolo baad ay ka qaadaan aryaanaha samigay abdullah macawisley iyo dhibaatadii lagu haya ka waramayna waxa uu yiri waxay saanooyin ku sabreen sanduule iyo sekabad waxay saanooyin ku sabreen sanduule iyo sekabad war abdullah walaha ka afiya cadaala ma shirbina war wowod la jannay war ma haysana raisul wasaaraha xamse abdiyar ee gadan baa wuxuu la kulmay dhaqaatiirti maalinta way jabuuto oga timid qariixii soo baka dhacay dadka ku dhaawacmaysay ay ugu gurmadaan raisul wasaaraha wuxuu yiri jabuuti waa walaalaheen waa gacal aan shalay u gargaarnay markay xurriyad u dirirayeen Soomaaliya sida ay u burburtayna waa in garab taagnaayeen hadda dhig iyo dhalasho naga dhaxayso waa waajib soo dhawaad u yiri dhalasho dheel ma ahayn dhigeen waa isku dhaqa masiri ilaan sinjiga ama mayrmo ilaan sumada ama gurto afkaagu ilaan masuulo sokeye ilaan madalo war kale maane war ma haysiin amar culus ah soo baxay marsha loo dalgal ka deediyay u balaqaata ma la yiri war qofkan dagaalamin waa dambiile hal qafaalamiya la yiri war maalin dhaweed madaxweynuhu wuxuu yiri Soomaaliya meel dhaxo la istaago maanta ma laha ee ama shabaab noqo ama kan la dagaalamayo noqo bilay bilay ma naga dhaftiino war horta dhexlixaan lama ogol miya la yiri war Allah u naxariistaa waan Cabdullaahi wuxuu yiri hadda koor dhankaas ma u kacdaan quraacdo ay u dhacayso oo dhankaas ma u kacdaan ay ka soo dhalanayso dhexlixaa idin taagee dhulka haydin la qee war amaran idin sheegay meeshaan fikir kama furnee maalin dhaweed culimada Soomaaliyeed iyo wasaaradaha oo qaabti arrimaha diinta ee federaalka imaamul goboleedyada waa kuwii shir maalmo socday go'aanka soo saaray waa kuwii dhahay nimankan lala dagaalamayo waa qawaarij waana in ummada Soomaaliyeed sidaas ugu yeeraan oo u ogaadaan laakiin amarka hadda soo baxay wuxuu yahay wasaaradda diinta iyo qaabta wuxuu tiri wax kale looguma yeeri karo waana amar in qawaarij la yiraahdo sababtoo ah waa yihiin lamana rabo in ummada la jahwareeriyo marka kale maanay waxaan ka baqayaa idinka shabaab shabaab leh in godka jilcowladiin ku goro afki sheega ma dhaafto sheekh fir shuruuga ku raaco war buda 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 matero war ma haysane gudoomiyaha kacdoonka halgamaa Cali Jeyte ahna gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna madaxa mashruuca madaxyada shabaab ayaa Muqdisho soo gaaray maanta shacabkii sabal waxa suuqaa waaraynaa noo ma wiire adiga safarka gudoomiyaha maxaa u kashifaysan maqwaarista taageerisiin war ma haysida Cali Jeyte Hiiraan ayaan uu ka nadiifiyay baylaha gaada ku buufiyay aniga waxaan rabaa dadka magac leh goboladan degaa inay isxoreeyaan noo miyuu yiri xamar la nadiifiinoo masday wargooyin innagu ma madaxyada shabaab uu Hiiraan ka soo waayo xamar u soo doonay war shabaab ka soo baxsaday inuu daba joogaa soo ma dhici karto war ma haysiine xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yiri saraakiisha dhalinyarada ee aan ognahay mushaarkoodu intuu yahay ee guryaha waaweyn oo dabaqyada dhistay ee dalxiiska iyo tamashleynta ku jira xaqay ka keenay dhaqaalahaas amniga laga sugaayse ma la iska hubiyey warna miyuu war ma haytan wasiirka arrimaha gudaha Ahmed Maalin Fiqi bayda wajnaa dikkari urmada iyo Allahna badbaadiyaa sidee wax u jiraan war digdaan sheega u baasmay waa ku dagtitay isin raasangu waliin wada hadal leeyahay madiyada konfur galbeed dalka sidii leen difaaca lahay misluun hormarin lahay ilaa kuwada dahowee do kala ma bajaro barax ma ka rawiye barfuun kale igu banay masiri war abdullo meelan ku dahowi ma gordo korto biriyay hadalka qaada miyad beled ka dhaafta dulka kale u badan tahay bay dhabo magaarta war ma isna talyaasha ciidanka Puntland iyo Soomaaliland war kululaa dhaxmaray horta waxaan hubaa hasaas kulul war kululaa karoon war is habadeeyno wada hadalno ku fayle talyaasha ciidanka Puntland wuxuu yiri Soomaaliland argagixisaday maal galisa ciidankooda soo gurguuranayaana fidnay soo wadaan dagaalka shabaab lagu la jiro ayayna dhabar jabinayaan oo naga sii jeedinayaan talyaasha Soomaaliland uu jawaabayna wuxuu yiri annagu dagaal uma degdegno mana socono wuxuu yahayna waa naqaan cidina daantaan sataahina dharbaxsha kulul bay naga heshaa
ولينا حدودنا ما عنا قارن بويري والسومال لان ورك ما هي سيده كنت قد ديوان قلنت ورادو ما انت واحي كده واغين سقال ورادو كسو قد بي مدح تابا شدي واحي ناكل ايهين ورسياساتك وابري ورسياساتك شعبك ورسياساتك ورسيت ورسياساتك رجو ورسياساتك برواغو ورسياساتك هلع ورسياساتك مدايا ورسياساتك وقال يا ورسياساتك كاه ورد قونا قرب مقعيد الشركة لها له من لو قوقيا دين لي أريرا لك داهية دين لي أريرا لك داهية يا بيك جري ورقبوصة وادين كدي جري بطلا سومالي لان بيكو بيه ساي ورور سياساتك كاهنة داني بالي ورور سياساتك هرسيات نفر ولا علي مركز وكو بي عصب ماها ورا هرسانا كاه شركة انقرة ده هرسياتنا كوه ده ايدن كحيوك دالكو ورمي هذا المغلي ترين تربيع قوين ووحد قونو ترك الله ديقو ويسك الدوميسة ها هو غمبوسو إلين دقوني إبكا ما كعدي دامن كي مرمير ساب